ilaashan iyo 40 qof oo taariibayaal ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen xeebaha dalka Djibouti kadib markii laba doon oo ay la socdeen ay quuseen biyaha badda cas ee Bariga Afrika sida ay sheegtay laanta socdaalka ee qaramada midoobay laanta socdaalka ee qaramada midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa waxa ay sheegtay in doonyaha qarqmi ay ka soo shiraacdeen xeebaha Yemen ay la socdeen ilaa 310 qof isla markaana ilaa iyo hadda la badbaadiyay kaliya 230 qof oo ka mid ah muhaajiriintaas. Laanta socdaalka ee qaramada midoobay ayaa intaasi ku dartay inay hadda socdaan howlgallo gurmad ah oo ay wadaan adeega gurmadka degdega ah ee dowladda Djibouti, kuwaasoo lagu doonayo inuu soo badbaadiyo dad kale laayahay. Weli lama shaacin haybta dadka muhaajiriinta ah ee ku dhintay xeebaha dalka Djibouti. Masha Allah soo dhawaada. La jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121